بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان مالك الدنيا دعالة كجوكتا ومركا لأي برنامج دين اتحناها يتكلم سعطينا أيرو تي في وبرنامج كينا نمو عدرنا سويالي سنجي وآسل سلسلة دو قبنا ويالا وانت بضان كسو قادنو سورع يو سلسلة دا أمدا صومالية يو دديو وكسيت كان لتشالكا برنامج كينا مانتا سويالي سنجي وحن كسو قادن دونا حبينا نمو عدرنا Somali guri dadkii Soomaali guriga ahaa iyo dadyowgii ka soo hayaamay gacanka Carab dhaw idin wadaagi doonaa ramishkeena ayaanu siyaab qaadi doonaa hadii la yiraahdo inta aynu u gelin isku milanka iyo qaabka ay dadyooga sula falgaleen dadyoogii Soomaaliya ku noola iyo kuwii gacanka Carabta ka soo hayaamay bal marka hore aynu iftiimino waxyaabaha uu sababta ah in ay hayaankaasi ballaaran u dhaco aynu markaa ka soo bilowno xiriirkii soo jireenka ahaa ee geeska Afrika la lahayd wadamada qaliiska Carabta wuxuu dardar cusub galay qarnigii 7aad kadib markuu Islaamka ka yacni ku baahay dhulweynaha qaliijka waxaa si dhab ah u xogaysay ganacsiga iyo badmaaxinta ka dhacaysay magaalooyinka ku yaal xeebaha geeska Afrika kuwa ku yaal qaliiska Carabta iyo Iran waxaa magaalooyinkaasi iyaguna ganacsi ba'an la lahaa kuwa soo socda oo kala ah magaalooyinka Saylac, Harar, Berbera, Mayd, Boosaaso, Xafuun, Muqdisho, Gandarshe, Marka, Baraawe iyo Burgaabo magaalooyinkaasi oo ah magaalooyin ku teedsan xeebaha badweynta India iyo badda cas ee dhulweynaha Soomaaliyeed xiriirka ganacsi kulba waji gooni ah ama waji cusub ayuu lahaa wajiyada markaa waxaan inta badan ka soo qaadan doonaa inta inaga naga anfaca iyo kuwa markaasi aynu u baahannahay inaynu fahanno qaabkii ay ummadahan isula falgaleen waxaa lagu qiyaasaa qaxootigii ugu horreeyey ee soomaaliya yimaado xilligii uu noolaa udgoona nabigeena salaatullaahi calayhi wasalam inuu ahaa kuwa yacni meelaha meesha daarul islaam xoogooda ka soo jeeda dadkaasi markaa xilliga ayada waddankeena yimid ama soo u soo haajirayna waxay u soo kala horeeyeen siyaabahan waxaa jira xilligii uu bilaawday loolankii siyaasadda ama qaabkii iyo isbeddelkii ama dilkii loo geystay khaliifkii muslimiinta imaam cusmaan bin cafaan waxaa dhacay ama ka aloosmay bariga dhexe khilaafyo iyo ismarwa qaabeed iyo hogaamineed waxaa dhacday markaa in xilliga marka ay iyaduna ku asteysan tahay 56 ilaa 86 hijriyada ninkii la oran jiray cabdimaalik binu marwaan oo markaa isagana ahaa hogaamiyihii ee umaawiyiinta inuu usoo diray dad badan oo cadaadis badan oo haysa darteed inuu usoo diray xeebaha dhulka soomaaliyeed dadkaasi magaalooyin ku yaal xeebaha soomaaliyeed isla xilligaasi ayaa cabdimaalik binu marwaan uu usoo diray soo ciidan ballaaran kuwaasi uu hogaaminayay amiirkii la oran jiray amiir muusa binu khadsham oo lagu talagalay si uu gacawin uga geysan lahaa baaritaanka quraanka dadka dadyoogii geeska Afrika ku noolaa iyo in ay dadyoogaasi si aad ah u caawiyaan umaawiyiinta oo ay ka caawiyaan dhinaca sakada xaaladiiba waxay marba meel soo joogtay waxay isu beddeshay in lagu soo siqo oo xoog loo yimaado deegaanada marka Muqdisho iyo Baraawe waxaan markaasi xoogga u saari doonaa meelaha xeebaha koonfureed ee Soomaaliya ee uu sumilanka ba'an uu ka dhacay ee uu halka ka soo dhaxbaxay dadyooga loo yaqaano isir banaadiriga kuwaasi ayaanu xoogga saari doonaa tusaale markaan usoo qaadano 1222 ama 1222 hijriyada waxaa xeebaha soomaali ee banaadiri mee safar uu hogaaminayay sayidina cali bin abi daalib iyo nin ay walaalahayeen oo loona jiray sayid binu cali waxayna degeen xamar marka iyo baraawe sanadkii 1449 hijriyada qaxooti badan oo carabta ka yimid ayaa xamar iyo markas safar ahaan iyo qaxootinimaba u yimid dadkani waxaa ay hogaaminayay wadaadliya yaxya bin cumar al canaasi oo ahaa khaliif yacni mid ka mid ah khulaafadii cabaasiyiinta hore waxaan u sheegnay inay umaawiyiinta joogeen haddana cabaasiyiinta ka dab yimaadeen waa soo googooynayaa si aan barnaamijkeena gundigiisa aan u helno sidoo kale safar kale ayaa cabaasiyiinta haddana xamar ku yimaadeen safarkaas uu hogaaminayay Haaruun al-Rashiidi 1700 ilaa iyo 1093 hijriyada magacda magaalooyinka Soomaaliyeed gaar ahaan Saylac, Berbera, Muqdisho, Marka iyo Baraawe ayaa
si gaar ay u degeen dad joogan carbeed ee kasoo hayaamay gacankaasi carabta. Weli waxaynu ku guda jirnaa bal inaynu fahanno qaabka ay dad joogan usoo degeen dhulka iyo dadkii soo dhaweeyey insha allah. Qabiilooyinka markaa waxaa ayaynu isdul taagi doonaa qaabka ugu soo horreeyay ee markaa dhulka soomaaliya yimid. Waxaa ka mid ah kuwan soo socdo: waxaa haddana yimid dad reer Banu Cafaan ah, kuwa reer Qaxdaan ah, iyo kuwa reer Shiraas ah. Saddexda qaybood ama saddexda deegaan ayay ka kala yimaadeen, kuwan oo iyaguna qaarkood waxaa ku soo xigay kuwo kaloo ka yimid Xijaas, dhinaca Sacuudiga, iyo dhulka Shaam ilaa iyo Iiraan, iyo kuwo kaloo iyaguna ku xigay oo ka yimid meesha loo yaqaano Baxrayn. Waxaa xusid mudan safarkii reer Aqsa ee Baxrayn oo ku yimid xamar sanadkii 330 hijriyada. Safarkaasi oo uu hogaamiye u ahaa reer nin la oran jiray Bini Wayil oo ah reer Qaxdan. Waa ka sii gudbayaa si aan gundhiga barnaamijkayga aan u sii galo. Intaa waa intii sababtay bal in hayaankii koowaad Hormuud ka ahayd. Waxaa dhacay markaa colaado iyo loolan u dhexeeya Cabaasiyiinta iyo Maawiyiinta. Colaadahaasi waxay saameyn weyn ku yeeshay Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Waxaa xamar mar kaliya loolan uu ka dhex bilowday haddana isla magaalada xamar dajoogii taabacsanaa Maawiyiinta iyo kuwii kala raacsanaa Cabaasiyiinta. Wixii ka dambeeyey sanadkii 330 hijriyada waxaa si aada u xoogaysay dad raacsan Cabaasiyiinta, taasoo ay dhalisay in Maawiyiinta hore dalka u sii joogay ay ka guuraan dhul xeebeedka una kicitimaan degmooyinka halbowlaha u ah gudaha Soomaaliya. Degmooyinkaas ay ka mid yihiin Beledweyne, Baydhabo, Baar Dheere, Buur Hakaba, Bardaale, Luuq, iyo Yurkud. Isqabsashadii xamar ka dhacday Maawiyiinta iyo Cabaasiyiintii ayaa waxay sababtay in ay Cabaasiyiintii markaa ka guuraan xeebaha sida Marka iyo Baraaba iyo Gandarshe, dabadeedna ay gudaha magaalooyinka hadda aan soo sheegay ay u soo hayaamaan sida Baydhabo, Baar Dheere, Buur Hakaba, Bardaale, Luuq, iyo Yurkud. Guud ahaan dadka carbeed ee magaalooyinka deganna waa dadkii qaabka noocaa kusoo degay. Culimmada markaa ugu waaweyneed ayaan iyagana bal kulley aanu muhiima inaanu iyadana xusno. Culimmadaasi waxaa ka mid ahaa, intaan culimmada u gelin, waxaa jiray markaa dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali gurida waxaa xoog dhulkaa u deganaa qolo beeraleya oo u badan madanle marcaate. Dadkii Soomaaliyeed ee hore madanle maraacda ahaa ayaa u badnaa qaar guud ahaantood deegaanka deganaa xoolo dhaqato lahaa, reer magaal lahaa intaasiba. Waa kasii gudbaynaa reer madanle, iyaguna taariikh weyn bay leeyihiin. Arsamay iyo Ajuuraan Arsamay oo magacii hore Ajuuraan ah, iyaguna halkan taariikh weyn bay leedahay. Marka waanu kasii gudbaynaa si aynu hore ugu sii socono. Waxaanu isdul taagnaa halmar Gaashaanbuur ka dhalatay Muqdisho iyo saldanadii xamar laga abuuray ee ahayd saldanadii reer Qaxdaan. Qiyaastii 400 hijriyada waxaa banaadir ka bilowday loolan qabo oo ka dhexeeya sida hore u sheegnay Cabaasiyiinta oo ahayd banaadir kuwii ku sugnaa iyo carabta iyo Maawiyiinta oo usoo guuray degmooyinka ay ku yaalaan gudaha Soomaaliya. Taasi oo loolankeedii uu sii siyaaday ayaa haddana waxay kusii hirteen ama kusoo degeen dad yoogii la oran jiray Hordegeen iyo Maqare. Hordegeen waa tolweyne Soomaaliyeed, iyo Maqare haddaad maqasheen sagaalka Soomaale oo mid ka mid ah waa Maqare Soomaale. Dad joogaana Hordegeen iyo Maqare maanta dad ahaan ama reer ahaan uma taagna, laakiin waxay ku milmeen dadkii isir carabka ahaa ee jasiiradda carbeed ka yimid iyo dadkii Soomaali guriga ee maanta degan xeebaha. Labadaasi ku kala milansan yihiin. Waxaa markaa abuurmay Soomaali guri iyo carab, dad isla falgala oo Soomaali iyo dadka carbeed ahaa. Waxaa magaalada Muqdisho laga abuuray wax loo yaqaana afarta rugni oo Muqdisho laga diyaariyey 930 qabiil oo Soomaali iyo carab isugu jira oo isku dhafan. Ayaa magaalada Muqdisho nidaam loogu sameeyey, nidaamkaasi oo markaa ahaa sidii loo abuuri lahaa wadajir iyo iskaashi iyo isdhexgal, cadaalad jirta, cadaaladda sida loo mideyn lahaa. Waxaa kaloo la abuuray oo dadkaas sameeyeen dadkii qaadiyada ahaa ee maxkamadaha joogay iyo dadkii maxalli yiraahdaa culimmadii cilmiga fiqiga iyo cilmiyada oo dhan laga raacanaya ayaa magaalada Muqdisho laga bilaabay. Magaalada Muqdisho waxay noqotay meel oogteeda Geeska Afrika iyo meelo badan oo adduunka ah lagaga soo hayaamo ayaa noqotay. Waxaa markaa haddana halkaa ka dhacay waxyaabo fara badan oo kale. Waxaa jirta markaa xeer la yiraahdo xeerkii Banaadir, xeerka Banaadir oo halkan iyaduna ku qoran. Xeerkan insha allah iyaduna waa xeer aada u dheer oo ilbaxnimo iyo aqoon iyo karti ay ka dhex muuqato.
marka laakiin xeerka banaadir dib baan u dhiganayaa qulqulkii xamar ayaa haddana usii gudbaya iyo qaabkii loo soo qulqulay. Dadyoo kale ayaa haddana mar kale soo bilaabay hayaan ama geedi ay ku imanayaan ardur soomaal ama dhulkii soomaaliyeed gaar ahaan koonfurta soomaaliya magaalooyinka ee muqdisho yani baraawe iyo marka. Dadyoogani ama qabaailadan waxa ay yani intaanan u gelin waxaa ka mid a kuwan soo socda oo badbareenno badan oo hore aan uga hadalnay qayb waxaan kasoo qaadan sida ibnu haykel oo kale oo wax weyn ka qoray soomaaliya sida abu idrisi ibnu saciid yakut al rumid cabdulfidaa ninkii laohan jiray ibnu khaltuum ninkii laohan jiray ibnu batuuta iyo kuwo kaloo badan oo bugaag badan iyo qoraallo badan ka qoray wixii markaa iftiinkii magaalada muqdisho ka ifayey iyo hareeraheeda iyo sida ay u ahayd magaalo nabdoon oo horumar iyo ilbaxnimo ay ka jirto. reeraha markaa iyagu haddana safka hore kasoo galay ee dhulkaa yimid si ayna iyagana u fahno waa inaan bal isweydiinaa reerahaasi yay yihiin ama xagay ka soo jeedaan. reerahan waa dad soomaaliyeed maanta calanka iyo ciidda iyo dhulka iyo wax kula contribushinka waddanka ilaa waqtiga aan ka sheekaynayna ee islaamka xilligii umaawiyiinta iyo cabaasiyiinta dhulkan deganaa soomaali ah oo dhulkan degano waxna ku leh. dadyoogaasi marka waxaa ka mid a kuwan soo socdo tafiir badanna maanta soomaaliya ku leh dhulka xeebaha ama dadkan muqshabeelka loo yaqaano ha iskugu jiraan ama dadkan reer xamarka la yidhaahdo ama isir banaadiriga noocay doonaanba ha noqdaan. dadkan waxaa ka mid a reer cabdisamed, waxaa ka mid a alaawadiin, reer camuudi, asharaaf, ba fadal, ba xaamish, ba jamaal, bakri, ba mukhtaar, ba saadiq, xamdaan, camruddiin, shamsuddiin, shawish iyo wali. marka waa reero xaggaa ka yimid oo dhulkaas soo degay oo iyagana maanta dee laysku milan dadkii soomaaliyeed iyo iyaga iyo martaqaanaa oo dhex galay degan gandarshe marka ilaa iyo magaalada muqdisho. waxaa kale oo soomaaliya soo gaalay qarnigii tobnaad dad faarisiin ah oo ka yimid magaalo dekeda la yihaahdo magaalo dekeedka ama magaalo xeebeedka la yihahdo siraaf. dadkan oo markii hore soo maray xamar waxay durbaba usoo gudbeen magaalada marka, waxay marka kula kulmeen dad soomaali guri ah oo la yidhaahdo kuwan soo socda. kuwan dambe kuwii hore carabbay ahayn jasiiradda carabta ka yimaadeen, kuwan waa faarisiin. magaalada muqdisho lafteeda xaafadda layihahda shangaani iyo xaafadda layihahda cabdilcasiis iyo xaafadda layihahda shibis iyo xaafadda layihahda boondheere iyo xaafado badan oo xamarweyne dadka ku nool dadna waa carab dadna waa faarisiin waa iraaniyiin. dadyooga markaa ay magaalada marka kula kulmeen waxaa ka mid a arsamay. arsamay oon soo hore u sheegnay magacii hore reerka ama qabiilweynaha ama tolweynaha loo yaqaana ajuuraan iyo reerka la yihahdo kuule. kuule oo asna ka mid ah tolweynaha soomaaliyeed. waxaa kaloo ka mid a reeraha ay la kulmeen reer la yihahda cadaad iyo reer la yihahda garab yar, daal ubadi, walaamo, reer madar, reer sirtagay iyo afarta reer daa. inta laysku yidhahda afarta reer daa oo laysku yidhahda daa'ile, daawadi, daaweli, daa ramay. dadkan marka waa reer marka. marka hore muqdisho aynu joognay dadkanna waa reer marka, waa dadkii marka soomaali gurigii loogu yimid lala falgalay soo marti sooray ee soo dhaweeyey dadkaasi. qabiiladan waxaa laysku yidhaahdaa 12 xudun ee reer marko laga soo bilaabo arsamay ilaa daaramay. waxaa laysku yidhaahdaa 12 xudun ee reer marko. kule dadka reer marka ay meeshaan ka daawanayo way yaqaanaan dadkaasi iyo abtirsiintooda. waa qabiiladan kuwan waana kuwa soo dhaweeyey oo marti sooray dadweynihii kasoo hayaamay ardul faris ama dhulka faris ama iraan kasoo hayaamay iyo kuwa marka dambe laftooda carbeed ee magaalada wadanka soo degay meesha. reer siraaf haddaynu iyana isdul taagna hal mar lama iman soomaaliya wax hanti ah, sidaa darteed waxay noloshooda ku salaysnayd kalluumaysiga ama jilaabashada. soomaalida oo ka faani jirtay cunidda kalluumaysiga ayaa dadkaas u bixiyey reer maanyo, halka magacaasi ay ugu bixiyeen yani soomaalidu maadaama ay ahayd xoolo dhaqato dad xoolaha ku tirsan iyo beeraleyda. dadkan markaa reer siraaf oo aanan hanti lahayn markay imanayeen ayaa waxay bilaabeen jilaabasho iyo kalluumaysato, marka reer maanyo u bixiyeen dadkii soomaaliyeed dadka. muddo yar kadib waxaa marka soo degay dad kale oo la yidhaahdo shurafaa iyo ansaar iyo hartifiqi. saddexdaasaa haddana geedi kale ama hayaan kale marka kusoo degay. taariikhdu markay ahayd
qarnigii 20-aad weeyaan haddana mar kale iyo mushiiqdii mar kale soomaaliya dib ugu soo hayaantay mushiiqdan soomaaliya dib ugu soo hayaantay ama mar kale timid waxaa hogaaminayay nin la oran jiray sheekh yacquub xuseen maxamed ciise oo soomaalid guurida ay u yaqaaneen daal ubadi sheekhaas markii la martisooray kadib halkaa uu degay soomaalidii yacnii waxa uu baray waxyaabo badan oo culuun iyo aqoon ku salaysan kadibna markii laga helay akhlaaqdiisii iyo wanaaggiisii waxaa loo bixiyey sheekh awbaalle sheekh awbaallow ayaa jira iyo sheekh awbaalle waa labay kala yihiin waxaa kaloo oo jira geedi baallow iyo geedi baabow kuwaana horey waa nooga sheekeynay sheekh awbaalle markaa wuxuu noqday nin yacnii aad iyo aad runtii loogu bogay dabadeedna haddana waxaa mar kale haddana ka dab yimid sheekh kale oo reer madara oo layihahda sheekh maxamed asiiq gaviil ayaa ka dab yimid sheekh awbaalle wuxuu mideeyey dadyoogii reer siraaf iyo reer madar iyo reer daa'ile iyo reer daal ubadi afartaa reer oo reer deegaanka ahaa ayuu mideeyey oo uu gaashaanbuur ka dhigay oo uu yacni nidaamkoogii hagaajiyey gebagabadii markaa iyo barnaamijkan sababtan ugu talagalay waxa weeye bal inaynu fahno waxyaabaha qaar sida ay inta badan dadku ku muransan yihiin ama ay uga qaarkood aysan dee siyaabo kale ay wax u arkaan waxaan kusoo gunaanadayaa marka qaybtan magaalada marka ayaan kusoo gunaanadayaa magaalada marka oo sida caadada ah loo kala saaro sida uu qoruhu sheegayo xaafad la yidhaahdo garooba ama ah garooba oo ku taalay dhanka waqooyi bare ee magaalada iyo xaafad la yidhahda aargusay oo ku taala dhanka koonfurta ee magaalada marka magaalada waqooyi iyo koonfur ayay u kala fadhiday ama ay labadaa daamood ayay kala ahayd garoobo waxaa markii hore deganaa saddexda qabiil oo kale ah naaquude arsamaay iyo sirtagay naaquude arsamaay oo ajuulaana iyo sirtagay saddexdaa qabiil ayaa deganaa waxaase markii dambe kusoo biiray saddex qabiil oo kale oo kale ah daal ubadi iyo reer madar iyo reer siraaf xaafadda argusayna waxaa ku noolaa lix qabiil oo kale ah sharuufa ansaar hartifaqi reer cadaad reer kuule iyo garab yar carabtan waxay si tartiib tartiiba u dhaxalgaleen ama ula falgaleen bulshadii soomaaliyeed ee deegaankaasi waxaan ugu talagalnay barnaamijkan kooban oo aan kasoo dhex saaraya wax fara badan bulshooyinka asal carabka ah iyo soomaalida ee isla falgalay ee deeyaalla xeebaha laga soo bilaabo waxaan bilaabi doonaa iminka kuwa degan wixii baraawe ilaa iyo kismaayo haddana yacni kusii xiga waxaa kusii xigo kuwii degay saylac ilaa iyo xaafuun kuwii soo degay iyagana ayaan iyagana ku xijin doonaa si aynu markaa u fahno isdhexgalka iyo islafalgalkaasi waxaa u sabab ahaa martisoorka iyo magan ilaalinta ummadda soomaaliyeed oo markaa lahayd xeer iyo nidaam adag oo lagu soo hirto meelaan xeer iyo nidaam ka jirin nololi kama jirayso markaa taa waxay ku tusinaysaa soomaalida weligood ba inay ahaayeen dad hufan oo leh wax lagu soo hirto oo nidaamsan oo diyaarsan laakiin xilliyadii gumaysiga markuu dhulkeena yimid in bulshadii xeerka iyo dhaqanka iyo nidaamka iyo caadooyinkoogii ay isku maarayn jireen ama isku maamuli jireen la kala tuuray dabadeedna laga dhigay dad xoolo dhaqata ah oo aanan waxba aqoon oo aan reer magaal lahayn oo aanan ismaamulaynin tii marka gumaysiga ayaa soomaaliyana xorriyaddii qaadatay arrintii baa dogobyo lasii saaray ilaa maalinka maanta marka ummadda soomaaliyeed waxaa daba socda oo loo dhegaysan laayahay awaamiirtooda loo dhegaysan laayahay ujeeddadooda loo yacni gar kasta oo ummadda soomaaliyeed ee caalamka u dhigato sababta maanta loo dhegaysan laayahay waxa weeyaan waa isdhagamarin iyo in la dafiro ummadda soomaaliyeed ee awooddaa leh ee dhulka ee baaxaddaa la degan inay ahaayeen dad soo jireen ah oo unkan marka la abuuray dee la da'a tan iyo duufaanka guurkii nebi nuux calayhi salaam ilaa maalinka maanta dad dhulka maamulo oo maareeya oo ummadda caddaan iyo carab iyo madowba ay tafiirta soomaalida oo badan ay ka yimaadeen intaa markaa ayaan barnaamijkeena sooyaal iyo sinji qaybtan maanta aynu kaga hadlaynay bulshooyinkii kasoo hayaamay bariga dhexe iyo isla falgalkii soomaali guriga intaa ayaan kusoo ameerinaa wixii talayo tusaale ah amaad isleedahay amaad jeceshahay in laga hadlo waxaad inoogu soo diri karaysaa iro@gmail.com intaa ayaynu iskaga tegaynaa waxaa kaloon idin leenahay dhammaan ummadda soomaaliya iyo ummadda islaamkaaba
waxaan ilaahay uga baryanayaa inuu hareer mariyo xanuunkan safka ah ee bulshada caalamka wareeriyey, qof yar iyo qof weyn, iyo nin dhaqaale haysta iyo nin jeeb buuran iyo nin jeeb yarba aanan daynin, inuu ilaahay hareer mariyo ayaan u weydiinaynaa. barnaamijkan waxaa idiin qaadi rigo anaa Suxufa Brown, waxaan kaga tegayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.